الله الرحمن الرحيم هلكن وان نحر كوراركا كبيرو كمن نقود داوداشا كوحران هلكن سيادو اشو ورار وربحنو يردعدوين وحيابا عدابا دونتان برنامش كان انو كفلان غان دونو كنافا قيد دونو داودا وحا كمن نقود دونا وروركا سيال شباب ولغا ساري ديگان كم مقوكوري وحن ديسو قدبين دونا مقوكوري او كابيغا كوهيسا هيران ايو شبالة دحي ayaa laga saaray waxaanu noqonayaa deegaankii ugu dambeeyay waxaan idin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqada gobolka Hasiiraan ka socda oo guuleystay iyo dhaqdhaqaaqada kale ee socda halkay ku wajahan yihiin iyo halkay marayaan golaha wasiirada Soomaaliya warweyn ayaa ka soo baxay waxaan idin soo gudbin doonaa bayaan ay soo saareen golaha wasiirada oo kulan ku yeeshay Muqdisho oo aanu ku falanqeyn doono go'aanada ka soo baxay Raisul Wasaare Hamza Cabdi Barre aan idin soo gudbin doonaa go'aanadaasi oo aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faagidi doono daawadayaal saaxiibayaal ku biira kamid noqda daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka warbixinada iyo dhacdooyinka inoogu xirnaa Muqokori oo u dhaxeysa Aadan Yabaal oo Shabeelada dhexe ah iyo Maxaas oo Hiraana ayaa noqotay meeshii ugu dambeysay ee ururkaas Al-Shabaab uu kaga sugnaa gobolkaas Hiiraan waxaana laga saaray dhaqdhaqaaqada ururkaasi ee gobolkaasi ku sameenayay sida ay sheegayaan wararku waxaa ugu dambeyntii markaasi lala wareegay oo cagta la mariyay deegaano ururkaas Al-Shabaab uu kaga sugnaa gobolkaas Hiiraan deegaanadaasi waxaa ku jira deegaanada ururkaas Al-Shabaab laga qabsaday intiisa badan dhawaanahanna cagta la marinayay siday baahinayeen ciidanka xugga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan warbaahinta afka dawladda ku hadasha waa iyagu markaasi ka hadlayay arrimaha ku gadaaman dhaqdhaqaaqada markaasi socda zigasta oo xaaladu noqoto dhulkii ugu dambeeyay hadaba iminka la warinayaa in ururkaas Al-Shabaab laga qabsaday ama laga saaray waxaana dhaqdhaqaaqada iminka ugu sii jeesteen dhanka iyo pai iyo pakol oo iyadu iminkay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo waxaana la sheegayaa in baydabo bar bardaale iyo kansax dheere wadooyinka isku xiriiriya iminka uu socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu furo ama la isu furo wadadaasi xiriirisa taasoo ka mid ah wadooyinka muhiimka ah Hiiraan kursi horeysay waxay la dirirtay ururkaasi Al-Shabaab oo ay ka qabsadeen deegaano dhowr ah hab ugu dambeeyso Muqokori oo intuu u dhaxeysa Aadan Yabaal oo Shabeelada dhexe ah iyo Maxaas oo Hiiraan ah ay ciidamada hubanta ay markaasi iska xucaabinta iyo ciidanka xugga dalku ay gudaha u galeen deegaankan Muqokori waxay 45 km u jirtaa Maxaas waana deegaankii u dambeeyay ee dhul markaasi Hiiraan ah oo markaasi ururkaas Al-Shabaab ay waayaan si kasta oo xaaladu noqoto waxaa markaasi socda dhaqdhaqaaqo kuwa markaasi ka sii xoogaysan oo ay wadaan qorqor lefta gareen iyo xubna kale kuwaas oo iyagu markaas riixaya arrimaha ku gadaaman in dhaqdhaqaaqadan uu markaasi sii xoogaysto galmudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo la doonayo in lagu soo sameeyo ama lagu furto dhanka iyo ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan sida ay sheegayaan wararku iyadoo xildhibaano golaha shacabka baarlamaanka ka tirsan ay maanta gaareen halkaasi si dhiirigelin loo sameeyo si kasta oo xaaladu noqoto kulsi horeysay waxaa gacanta laga dhigay deegaanada ugu dambeeyay ka mid ah Booco oo 45 km jihada Buule Burde ka jirto baladweyne iyadoo laga saaray ururkaas Al-Shabaab deegaankaasi ama degmadaasi waxay xarunta ugu weyn ay ula baxeen Garsoor gobolada dhexe waxaa sidoo kale markaas u ahayd fariisin weyn oo fadhi u ahayd goobaha kale ee kaga markaasi dhumaaleystaan gobolka Hiiraan ama ay kaga sugnaayeen sugusta oo xaaladu noqoto gobolka Hiiraan waxaa markaasi ka dhacay dhaqdhaqaaqo dhowr ah iyadoo deegaano dhowran laga qabsaday ururkaas Al-Shabaab gabi ahaan
gobol kiiraan iminka ma joogo ururkaas al-shabaab ayuu yiri mid ka mid ah saraakiishina la hadlay isaga oo ka hadlayay in gebi ahaanba markaasi ay qabsadeen amaba ay cagta mariyeen sidaa uu hadalku dhigay. Dhaqdhaqaaqadan ayaa kul sii horreysay sii xoogaystay iyadoo deegaano dhowr ah ururkaasi al-shabaab laga qabsaday. Haddaba isla sheekada arrintan inta aanan markaasi ka bixinna, shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ah ayaa laga soo saaray go'aanno culus. Shirkan golaha wasiirada ee uu markaasi shir guddoominayay Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaruhu ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo dhaxalgal ah oo looga gol leeyahay in wax looga qabto xaaladaha amni ee dalka sida markaasi lagu baahiyey warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Golaha ayaa go'aamiyey in la dhiso guddida abaabulka iyo isudabaridka howlaha la dagaalanka argagixisada lagu dabargoonayo kuwaasoo ka kooban ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare xigeenka, wasiirka wasaaradaha gashaandhigga, amniga, awqaafta iyo arrimaha diinta, arrimaha gudaha, maaliyadda, caafimaadka, dhallinyarada, isgaarsiinta, taliyaasha ciidamada qalabka sida Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo dari kara guddida abaabulka iyo isudubaridka howlaha la dagaalanka argagixisada lagu dabargoonayo cidda kale ee uu garto in aan looga maarmin hawshan. Sidoo kale golaha ayaa go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo beddelo hay-adda qaranka ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata. Golaha ayaa soo jeediyey in la xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka, in golaha amniga qaranku yeesho kulamo aan caadi ahayn oo u gaara hagista howlgallada dalka looga xorinayo ururkaasi. Shirka ayaa sidoo kale lagu go'aamiyey qabashada shir qaran oo lagu arinsanayo fidinta dhiirigelinta qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah ururkaasi oo ay garwadeen ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Goluhu ayaa waxa uu go'aamiyey in la hirgeliyo lana furo sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ALM CFT lana bartilmaameysado oo la burburiyo shabakadaha ururada argagixisada ugu xilsaaran maaliyadda isla markaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabateynta lana dhaqangeliyo. Ugu dambeyntiina goluhu ayaa go'aamiyey ansixinta istaraatiijiyadda guusha ee dabargoynta argagixisada si loo mideeyo cudurada waa cududda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada iyo saaxiibada Soomaaliya, sida markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku baahisay gaar ahaan xukuumaddu barnaamijkeeda ama go'aanada markaasi ka soo baxay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrinta ku gadaaman arrintan ayaa ahaa mid markaasi aad u sii xoogaysanayay in dhowaalaba kuwaas iyagu siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayay arrintan. Taageerada in loo weydiiyo dirirta ururkaasi al-shabaab lagu wajahayo ayaa ah mid markaasi aad u sii jiitamaysay, iyada oo uu markaasi goluhu soo jeediyey si loo xaqiijiyo kaalinta siyaasadda amniga qaranka, in goluhu amniga qaranku yeesho kulamo aan caadi ahayn oo u gaara hagidda howlgallada dalka lagu xoreynayo argagixisada. Sidoo kale qodobka labaad ayaa ahaa waxa uu go'aamiyey in la dhiso guddida abaabulka isudabaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu dabargoonayo oo markaasi ka koobnaanayo ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa, gashaandhigga, amniga, awqaafta iyo diinta, gudaha, maaliyadda, caafimaadka, dhallinyarada, isgaarsiinta, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo ciddii kale ra-iisul wasaaruhu u gadho. Waxa uu go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata loo beddelo hay-ad qaran ee la dagaalanta fikirka xagjireynta ah ee rabshadaha wata, isagoo go'aamiyey qabashada shir qaran oo markaasi lagu arinsanayo fidinta dhiirigelinta qaramaynta kacdoonka bulsho ee ka dhanka ah ururkaasi. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, qaybii dambe ee barnaamijka ayaanu joognaa. Waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiino amaana allah fadlan ku biiro ka mid noqo daawadaasha ku xiran halkan si aad u heshaan warar warbixinno iyo dhacdooyin aynu falanqeyn iyo faaqidad ku sameyno. Daawade saaxiib, nabaadiino.